magaalada Ceergaabo oo markii ugu horeysay laami yeelatay 17 kilometir u horeeyay si toos ah loogu shubay daamurka iyagoo noqonaya laamigii u horeeyay ee Ceergaabo shacabkiisu indhaha saaraan isla markaana uu dhawaan dhagax dhigay dhismaha wadada Ceergaabo ee isku xiri doonta Ceergaabo iyo Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Siilaayo waxaana shubidan laamiga goobjoogka ahaa bara saabka gobolka Sanaag bara saabka gobolka Gabiley maayirka magaalada Ceergaabo kana mid ah guddida heer qaran ee dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco iyo waliba guddida dhismaha wadada Ceergaabo waa heer gobol boqorro salaadin cuqaal iyo wax garad aad u tira badan waxaan ugu horeyn baalkaasi ka hadlay injineerka dhismaha wadada Ceergaabo gacanta ku haya injineer Cabdullaahi Cabdisalaam Sheikh Cali Jawhari midii u horeeyay horta waxa weeye wadadu in fact waxa weeye shaqadeedu si fiican bay u socotaa waa istaba joog shubka la shubaya maanta aragteen saas u soconaya ilaa inta wadadu yacni istaba soconaysa waxaan u dhigay balaan ah in wadadu soo socoto qayb clearing ah oo la cadeynayo oo dhirta laga goynayo la sii cadeynayo ilaa iyo fula socota qayb carradii la dhigayo carra tuulka yaallo oo aan la fidin qayb layerkii koowaad yacni uu diyaar yahay oo layerkii labaad waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida dhismaha wadada Ceergaabo boqor maxamed boqor axmed ducaale iyo siciid barre qorwa maanta annaga waxaa noo farxada inay naga dhammaatay su-aashii ayna weydiin jireen dadkaanu qaranka weydiinaynaa ahayd lacagta xagaa geysaan محل من لامي من الهلية مل مذوبي وها صور لما أنا جم مانتو أنا قدر ما لينو إيش بكتاي كوب كعسوني ولا بارك دي إن ده هذا كوم علينا مرك هذا ركض ده بديدنا سؤال ولا هلا تجناني هو يحدي به يو صور ده يو وطلع سيا وحي إلى هاي دي كم دي ما يترقلي لما مذوبي وطلع يو وارك سان مانتا وها نوم هذا يعني كستا أو غير سمال لنا ميل كستو وشوغو oo ku daray qaranka ee Ceergaabo wadada Ceergaabo iyo Burco isku ka qayb galaan xaflada lagu madoobeynayo inay u muujiyaan ummada horumarka jecel meel kasta ay joogaan wax weeyaan waa sharaf iyo guul weyn oo soo hoyatay gobolka Sanaag waxana geesinimada leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubnaha u tira badan oo dhammaantoodba sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin inay arkaan Ceergaabo oo laami yeelata markii ugu horeysay taariikhda Soomaalida marka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha dowladda hoose ee Gabeley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday bilowga laamiga madow ee Ceergaabo yeelatay oo ahmiyadda ugu fadhida shacabka reer Ceergaabo guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay in iyaga ka jooga maanta halkan waxaan cadeynayaa 17 kilomitir oo ugu horeeyay waa kaa laamigii lagu bilaabo uu soconayaa marka la dhigo dhowr casho kadibna waxaa lagu bilaabi doonaa 17 kale nin walowba saa ku talagal taas iyadu waxay ka baxday kutirkuteenkii iyo sheekadii ka baxday aad iyo aad baa u mahadsantiin aan raxiim الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. قيب كلا هرمك وطنك ويقوه الرئيسو ودد عيركابو ووسو قيسا قفل الرئيس مال لاني هبا انو قيب تزكا سوقاتو ساي وطلاسي سيد اخساي نورد ماتو اهدي يادو دماتتين برا سابق قبل كالسناق يا برا سابق قبل كالقبلي او يقونا هالك الله يا قبو شوق وقو باقي اني كسو قيب قاتان اسمها ودد عيركابو ومرك يقوه الرئيس عيركابو لغا سمي اللامي قرشيه خريه وحيابو بدن بايسكب بدلي kulbana xilliga la joogo baa lagu jaaqaaday soonaysa iyadoo maanta wadada inta leega 300 kilometir ay soo gali doonto magaalada bilowgeed in aynu taaganahay magaalada gudaheedu waa inaynu inagu samaysanaa way jiraan hay'ado wax ballan qaaday oo bilaabmaya inta kale magaalada waa in dhammaanteed ugu yaraan 30 kilometir oo magaalada gudaheeda waa inaynu inagu u gacan qaadnaa si anagu mar labaad bay farxadnoo tahay in wixii aanu qeyriyada kaga hadli jirnay beerta Nuuriya maanta la sameynayo maartay gabagabo bilow tahay wanaagsan anigu waxaan ka imid dhawaan London runtii dad badan reer London jooga reer Sanaagi su-aalihii weydiinayeen waxaa ka mid ahaa wadadii ka waramo way iska istaagtaa la yidhi qalabkii waa baaba la yidhi mashruuc bay ahayd maanta waad arkaysaan wax baabaayna ma jiraan shalay inuu idii sheegay waxaan kula waxaas waxba may baabiina wadadii way socotaa waana dhammaanaysaa runtii aad baan ugu hanweynahay barqad maxamuud gade telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada Ceergaabo